عمر وما ترمات وحلا ولا قلنا في حد عيدنا إلهي سبحانه وتعالى وحنا نتسنن كمانك كمانك إلهي ودم دافعين إلهي ودم دافعين الله عيو وإلهي ودم بيجينا دافعون وحنا ولا قلنا يوم بالشدة إن بدنا بقى نتشوقي على قلب أنصار كل يوم وحنا نو ومديه هراء الكبير وانا هاي وإلهي سبحانه وتعالى اكتاكي سنوش هاي وحنا هاي أمت مسلمين وكبير دوان تقديمي هراء إيه ومديه هراء بكبير دوان وحنا هاي تعمرون بالمعروف وتنهون على المنكر انت عسين بكبير دوان هاي وحمرك أبو شيء لو ذاقي قلب كاسوها قلب كومومي يمسن فافين تدين تسلام كا إن الآد يا آد المدين فرين ورسو بحي قف كستأو مسؤولة حل أياكا سارا إن الولالكا وحوانا كسنا الدرب وقشو قعنا كسيسو كليلة لسو كنبو رسو وحيواناكا وح كستأو حماننا درجاتك اللي ينين نقاب الله درجاتك حمانتا ملكا نسولين يو وحي الله لهاي درجات وإنو شكتين ديتينو oo marka hore uu waf oo la hadlo oo afka uga shaqo guuraado waxa sidintiinu ma ogala dhaqankeenu ma ogala dhaqankeenu waa diin hada dhaqan maqasho dhaqan ma leena hada maqasho diinta islaamka dhaqan ino ah marka wax kasto aan dhaqan aan diinteena waafaqsaneen waa waxaan dhaqankeena waafaqsaneen way marka koobaad walaalkaaga garabkaaga fadhiya ee mar walba kula jooga ee binaadan been ee xumaanta iyo khaladku ka dhacayo marka hore u sheeg marka labaad hadduu ka aqbal waayo gacankaga u sheeg wax tabaraga ka hadii aad tan aad wadi karin adigu markaati aan ka noqon xumaantiisa oo ha garab fadhiina uga kac taasi waliba tawliidata rasuulka calaa salaam marka waxaan uga jeedaa waxaynu maalin walba markaati ka nahay oo guryeena iyo meheradeena iyo suuqeena iyo meel kasta isugu nimaado ka dhacaya waxay dadku xumaantii way caado ka dhigteen aana mushkilad ahayn oo aana dhibaatoba lahayn qofka samaynaya iyo qofka agtiisa lagu samaynaya labaduba way dareemayaan inay waxa khalad yihiin laakiin kadaadii tii lagu soo koriyey ee ah warxashood ilaahay ka baqo waa waxna iska daa waxna ayaan moodaa inaan aa faraha wa soo qaadano waliba social media wa dhaawaca weyn u geystay diinteena aad buu u geystay in qof xumaan lagu sidiqo weliba halkii xumaanta laga qaban lahaa ee loona steexan lahaa in isaga lagu sidiqo waxaan ku soo gunaanadayaa qof kasta wuxuu og yahay in aanu waalidkii iyo waalidkiisii sii dhalay iyo awowganu sheegtay uu ku abtirsadaa minaanu ifka joogin isaguna uu yahay kuwaa mid ku biirayo tegaya waxaan halkan joognaa waa maalmo maalmaha waxaad sahay ka dhigataa oo keliya sahay kuwa maha aduuna dhaqato iyo ubada dhiirata maaha waa camalka adiga iyo halka aad ogtahay aad ku keliyaysan doontaan marka qof walooba usii taxadir oo usii hur samayso adigii qabriga la idin kala tegayo ilaa intuu qiyaamu kacayo wixeedu hel ka dhigan lahayd intaasa kusoo gunaanada saaxil ku nool oo dhanba waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak farxadayna ku wada ciidno waxaan raacinayaa oo kale nabadgelyada ayaan yar ka raacinayaa nabadgelyada aynu adkaysanno qof kasta oo gobolka saaxil ka tirsan iyo somalilandba waxa weeye nabadgelyada inaynu adkaysanno ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoogu wada nabadgelyada uu na siiyey waxaynu ka soo gudubnaa ayaamihi khayrkeena ku dhex jirnay ilaahay khayrkeeda hayna siiyo ilaahay acmaashii iyo ducooyinkii oo dhan haynaga aqbalo ilaahay dembi dhaaf hayna siiyo ilaahay inta uu dembi dhaafayo haynagu daro dhammaan innaga iyo ummadda muslimiintaaba waxyaabaha nabadgelyada ka hor imanaya oo ay ka mid yihiin seerayaasha dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka seerayaashu mar walba lid bay isku yihiin ninka xoolo dhaqatadiihi xoolihiisana u doonayaa meel ay daaqaan ninka doonaya seerayaasha bilaa sharcirada inuu oodana dee kana wax iska hor imanayaa markaa ninkii xoolo dhaqatada ahaa markaa bal ha laga taxadiro
xoolaha waynu u baahanahay dhulka inaynu wax kala soo baxnana waynu u baahanahay labadaba waynu u baahanahay laakiin ninka dhulka muxuu ahaayee sharciga u haystaa ee meesha ku habboon wax ku beeranaya ayuunbaa la ogol yahay waa inuu dadku see ogaadaan dadka xoolo dhaqatada ahna markay abaaro dhacaan wixii dhulka ka soo baxaya waa yaraanaya iyaguna mar walba waxay raadinayaan meeshii ay xoolaha daaqsin lahaayeen haddii xoolihii meelihii ay daaqsinayeen laga oodo oo si sharci daraa looga oodo arrintu way naga xumaarisa waa la iska hormarayaa waa meelahay nabadgelyadu ka dhacdo dadku ha isgaarsiiyaan ha isu sheegaan sideedaba nabadgelyaduna waa nagu wada waajib waa waxaynu ku noolahay haddii aynu nabadgelyadu naga xumaato qofna cibaadaysan maayo qofna si nabadgelya u ducaysan maayo marka nabadgelyada aynu adeegsano magaalada gudaheeda berbere markaynu joogno qofka bini-aadmigii waa bini-aadmiga wuu hadli karaa wuu caban karaa waxbuu sheegan karaa laakiin waxaa la doonayaa in waddadeeda lasoo maro intaasoo xasiifa magaalada inooga furan kii gobolkaa jira kuwii degmadaa jira kuwii xaafadaha ku dhex yaalay baa jira guddoomiyaha xaafaday ka soo bilaabmi kartaa xataa cabashadu qofka bini-aadmigihii hadduu cawdo waa inu wax sheegtaa waa ogeydeenoo berigii dhowey toolay innaga cabashadeenna leerka ugu badnayd xukuumaddu halkay ka istaagtay iyo sida u adkaystay iyo siday sicirka dadka uga yaraysaba waa la socotaa wax kastoo yimaadana sidaasaa loogu guntanayaa laakiin waxaa la doonayaa dadku iyaga oo aan kaga hagaagin dhinac nabadgelyo darro ama mudaharaadin ama facebook wax ku qorin inay si wanaagsan oo nabadgelyo leh ay wixii ay sheeganayaan u sheegtaan baa la doonayaa taasi waa iga dardaara weeyi aad iyo aad baad mahadsantihiin ciid mubaarak baan idin leeyahay maanta salaadii salaad duxada ku tukatay gobolka saaxil ee berbera guud ahaan waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ilaahay inuu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo intaa kabacdi waxa weeyaan waa xilli waxaynu ku jirnaa xagaay baa lagu jiraa baddu way kacsan tahay dadweynaha dhallinyarada badda tegaysa waxaan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan baddii xilli kacsanaana baa lagu jiraa bil kasta oo iideed badda waxaa ka dhaca khasaaraa ka dhaca dhallinyarada ku dhimata waalidiinta waxaan u sheegaynaa inay dadka dhallinyaraday badda ku soo daynayaan laga ilaaliyo oo waalidku la joogaan oo aanay badda ku sii daynin waxaan u diyaar garaynaa ciidan joogto ah xilliga iidaha iyo jimcayaashaba marka waxa weeyaan iyagu waalidiintuna ha ka ilaaliyaan ubadkooda badda waa ka taxadiraan waa la imanaya waa loo soo dabaaltegaya gobollada dalka oo dhan baa laga yimaadaa halla iska ilaaliya laakiin laga taxadiro iyo aan lagu sii fogaanin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar waxaan halkan tahniyad uga dirayaa munaasabadda ciid al adxa almubaarak madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaasha labada goleh taliyaasha ciidanka qaranka iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastoo kala joogaanba gaar ahaan ummadda reer somaliland khaasatan reer saaxil waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak ciid wanaagsan ku ciida bismillahi raxmaan raxiim alxamdulillahi rabbi alcaalamiin salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala caafimaad aynu ku gudanay iyo amni aynu ku gudanay salaadii ciidul adxa waxaan salaamayaa dhammaanba muslimiinta ku kala nool qaaradaha adduunka oon leeyahay ciid mubaarak waxaa kaloo salaamayaa dhammaanba qaranka jamhuuriyadda somaliland iyo bulshada reer jamhuuriyadda somaliland gobol kasta iyo degmo kasta ay ku nool yihiin waxaan leeyahay gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa bulshada ku nool degmada berbera iyo gobolka saaxil waxaan leeyahay ciid mubaarak sanadkaas sanadkiisa ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh awalan ilaahay baa jalla wacalaa ugu mahadnaqaynaa na soo waafajiyey ciidul adxa ciid aada u qiimo badan oo ku tukaday maanta gobolka saaxil waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta oo dhan meel kastoo ay ka ciideen kullu caam wa antum bikhayr taqabbala allaahu mina wa minkum saalix alacmaal ilaahay jalla wacalaa ha naga aqbalo acmaash saalixaadka aynu soo wadnay tobankii hore ee bisha dilxija oo maanta ay ku eeg tahay oo aynu ciidnay dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta kullu caam wa antum bikhayr ilaahay jalla wacalaa ha naga aqbalo acmaasha saalixaadka waraxmatullahi wabarakaatu asxaabteeda gobolada somaliland tirtaba berbera berbera saaxil tog dheer ilaa iyo harkiisa aad iyo aad baan salaamayaa waa anigoo rudaan maxamed xuseena waxaan igoo salaamayaa aad iyo aad u salaamayaa waalidiinteydii reer somaliland meel kastay ku nool yihiin waxaanu leenahay ciid mubaarak ciid mubaarak
إلهي عيدا عيدا ده نوجد سيا عمر درر نبدأ إنه كنا علنا إن إلهي نصيات كيو وحنولنا هايون حمبليا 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 بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام بومد مسلمين تا وحنو سلام يا سلام السلام كا وحنو قارينو حمبلين يا مناسبة عيدا مدحونا قرن كتمريد سمالان قدومياش حسبيا قرن كا سيدوك على قرياش قرن كي كل دون شعب كسمالان كل دون عيدا كدفاع كارهان عيدا كقرن كسمالان إكوها ولن دفاع عدلك سيدوك على وحنو حمبلين يا بعض الصحافة سمالان كارهان بعض الصحافة قبل كساحل سيدوك على وحنو سيا حمبلين يا والدكي حاسكيغا يا أبطكيغا يا دمام بعيد قرن السمك عاجي يمو غي قبل وحنا لي سنة كاسنة كيسة إلى هاي عف ما تقب عمري دير يا بروقة إنه قرسيو عيد مبارك سوك لو حنا كان عن سيجارة وهم بلين يا بعد تي في قرن كا وهو رأي وري فيصل مختار عبد الرحمن استوى عبد السلام حرير لما أنت بعيد مبارك أصحاب تورن والسلام يا السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم به نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما أنت وتهي من السبدة عيد الأضحى أوجد وحنقن وهمبليو مرن يا دمان شعب كإسلام كجودان كارهان شمرد سومالان كارهان شعب كرهر ساحل يدق مدة بربرة الله يا هاي كل عام وأنت بخير عيدا عيد إذا كوجار بشر وشيء برواقه وحسيجار وسلام يا فاملي كيا ويدي يا بهيه الكيا يا عرو ولا عرتن ولا الله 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 هاي عيد مبارك وحنقلن سيجار وسلام يا عيد وينها شمرد سومالان نوع كستي هين بان الله يهيج يحسس كده يو سراكيشة ده سرياشة سراكيشة سرية سراكيشة بقى الله يكل عام وأنت بخير. لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أول المركب وريسه وحنوم هذا نقي إله تبارك وتعالى يقص عيدا وين قال قال إنه هل كان كنت كنا قبل كساحل إله يبان هذا علينا المركب وريا هل كان وحاك السلام يا دمان مسلمين تدافع عالم كوك ننشوك تا قارهان كوا سومالان آدي أدبانو سلام يا وحالي عيد العيد يدى الله ينقو قارسية باش باش يبرواقو إلهي نوحا كرة تشينينا خير وحاكلو هالكا سيقارو قسلام يا بعد محيه دي تيفيق قرن كتنوريد سومالان قبل كساحل آدي أدبانو سلام ينا وحاكلو هالكا سيقارو قسلام يا بعد وحب رشدة قبل كساحل ويانا سيكالي اللابلا عيد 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 الله يبش بش يبرواق الله ينقو قارسيو يدما وحيها قبل كساحل ودمت كستوى حاكو سلام يا سلام تا إسلام